qolqolka daadadka ka dhashay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyay in ka badan 40 tuulo oo ustaga degmooyinka Mahaday iyo Jawhar ee gobolkaani Shabeellaha dhexe ayaa barakiciyay boqolaal qoys waxaana sidoo kale ay baabi'iyeen kumanaan hektar oo beer ah maamulka Shabeelle iyo kan gobolka Shabeellaha dhexe ayaa wada dadaalo lagu doonayo sidii looga xakameyn lahaa biyaha webiga deegaanada gobolkaani Shabeellaha dhexe balse awoodda biyaha ayaana suurtagal ahayn in loo xakameeyo sidii loo baahnaa sababtoo ah webiga Shabeelle ayaa ah webi wada biyo aad u xoogan. Ahmed Hussein Afrax gudoomiyaha degmada Mahaday ee gobolkaani Shabeellaha dhexe ayaa ka sheekeynaya xaaladda fatahaad ee ka jira deegaanka hoostaga degmada Mahaday ee gobolkaani Shabeellaha dhexe. Aan ku soo sameeynay fatahaadaha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha dhexe mudane wasiir kormeer webiga gudihiisa ku sameeynay aniga iyo maamulkayga degmada Mahaday shan tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahaday fatahaaduhu sida aad ka warqabtaan waxay baabi'iyeen dalag badan tuulooyinkina waa ku socdaan biyuhu sidaa daraaddeed intaas waa tagnay inta aanan tiginna waa ka badan yihiin oo waqooyi jiro ijilaho huruweyle oo baala leh oo diin laawo leh oo masuur iyo dudubleh cadalow murcadheer webiga Shabeelle aad ugu fataha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha dhexe marka ku soo dhow hadda dhibkaasaa jiro waa loo rugmaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Shabeelle maxamed bashiir qaasim dakhare ayaa asna dhankiisa ka hadlay bismillaahi raxmaani raxiim kormeerkeena maanta labada degmo aan ku soo marnay wuxuu ahaa u kurgelinta xaaladda dhabta ah ee ka jiro deegaanadaas degmada Mahaday iyo Jawhar runtii dhibaatada ka jirto labada degmo aan tagnay waa mid aad u baaxad weyn degmada Mahaday hadda dalagga ku go'ay ilaa 20,000 oo hektar dadka barakacay ilaa iyo 56 tuulo ayaa laga barakacay waxay mudayeen gargaar waxaan ugu baaqayaa bulshada Shabeelle oo Shabeellaha dhexe beesha caalamka dowladda dhexe in il gaar ah oo xoog lagu soo fiiriyo ummadaas waa bil Ramadaan lana garab istaago waxaana leeyahay dhibaatada ugu badan maanta Shabeelle Shabeellaha dhexe ayay taagan tahay dowladda dhexana waxaan leenahay il gaar ah lagu soo fiiriyo gobolka Shabeellaha dhexe Cali Cabdulle Isgoobe wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Shabeelle ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya bulshada reer Shabeelle in loo soo gurmudo dad waxyeelada ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle maanta waxaan nahay kormeer oo aan ku hawlgelayno labada degmo degmada Mahaday iyo degmada Jawhar webiga wuxuu ka sameeyay fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira sida aad ogtihiin ama aad maqasheen oo warbixintan noo lagu siiyey intii aan aragnay iyo intii nagaga soo hadlay oo meel walba waxaa noo jooga dad warbixin naga soo siiyo isku duwayaal ah Mahaday waa ka warqabnaa waa soo aragnay tuulada Shaan Buurfuule Mareerey dhinaca degta bari haddii la yidhaahdana Buul Axmed Cugow Sabuun Muryaale intaasba webiga
waa kor shubuu hayaa, kor shub oo si caadi ah u kor shubaya. Sida aan ka warqabtiin ama aan ka warqabno oo Facebook iyo maartay meel walba la dhigay, tuuladii tuugaarey inay dalaggii ku yaalay oo hadda maartay lagu noolaalahay beeraha igoo habuuq ah in ay biyaha gooyeen, tuuladii maagay dadka tuulada dhexdeeda inuu baahal ku cunu hayo ayadana taas waa la ogyahay. Haddii sano hore ay ahayd baladweyne, maanta maagay ayaa mudan in loo soo gurmado oo tuulada dalag waa soo warkeeda waa meel dhaafay, dadkii ayaa halis ku jira. Marka waxaan leenahay reer Hirshabeelle in laysku soo gurmado, dowladda dhexe inay noo soo gurmato. Annaga tala fara ma ku hayno, been sheegi mayno. Waxaan tari karna waa tarni wixii naga tanbatana mar horena waxay ahayd maaragtay oo gacan jabta gunay u taal talada oo Hirshabeelle maanta ama aanguubiga oo maanta dadku ku sameynayo waa naga tanbadatay in laga soo gaaro oo dadka shacabka laga soo gaaro. sanooyinkii ugu dambeeyay tacbatada beeraha iyo dadka deegaansada jiinka webiga ayaa waxa ay ahaayeen kuwa aan markaasi ka soo kaban dhibaatadii sanadkii hore ee uu markaa u geystay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku yimaado sanadka kale, isla markaana dhacda barakac iyo baaba beereed. Si kastaba, tuulooyinka ugu daran ee xilligani fatahaaduhu uu saameynta u geystay ayaa waxaa ka mid ah Kulmisiro, Raqiilo Buurdheere, Tuugaare, Gaashaanle, Mangaay, Xudur Ciise, Shiidla Bare, Kulmisweyne, Kaluundi, Baarow, Gumbe, Geeda Barkaan, Timire, Mayuungaale, Gumrey, Mareere, Baarey, Burfuule, Gaafay, Buulo Bishaaro, Magadley, Maqdis, Iji, Masuur, Oobaale, Diinlaabe, Lamuwaab, Sabuun iyo tuulooyin dhowr ah oo aan halkan lagu soo koobi karin. Cali Talya Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jawhar.